وانت وانا اكسن المركبه هي كم الحبس بسرعه المركز تبع ما قطع وانا ساعه ما انت وحاينه تو صايع سي فوتوت او ما تقول يا او عرف سن كرتو انا عندي ورا معركه سمينين اي وح فرنجاك او هو دحجر او غرو لك دحيلي كرتو ما نقول بعرف سنينا غرو دنا مركز لا سوق ما شاء الله ما ما انت معركتي اخوش الدال يقول لي هاد وعارفين الا ما احنا سمي الله مضهن دكاتره مرابط وي كديريا وحيابها معركتي غريا لو نظيفيو اما غريا لو عارفيو وحيابها هرت لا بوبو فيو سومالي بدنا اركي وبديهين ادي وحنت هاي معرف عافيماتك عاد محيله بس مبطل وما في عنا غرب حتى الما جوغان او كليات ادي معرف تكسب وتهينا كيف غير ان شاء الله سلام فضل اقرو عرف سنكرتا فريش مدام عند اخذها الفرين وينتر سو قالي سو فضلاني قول او عارفيو وكان داوشي ونكسن سبسكرايب كرايسي او صعبتا وحيالا فاصعب دادكي اعتقالي طبان با دكاديران طبان با فو دلالي أنا توركن استاكسن يتمحن بولك اللمودو تبتود ماضو حكاتي راهدين لورن فوق اللورن تبتا عيلكو عرورتية تولده اسكجوك با عمرين قادي كترمي ما تلمان باكو انفعيسا ما تغانا صفة حرب الغويل صفة واسلي دورة ودبيعي سفايسن وكسفو دي دريالة صفة حرب الغويل مر انكو اك تمحايا تارنك تمحايا وحالير تروق هذا ومركا تسكو سيسو taayna nool damci maysid tartiib marsada wadaan timahaaga ku eeg dawada harbal safa harba oil oo aad ku anfacayso dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka waxaad ku bixin kartaa lacagta paypal waxaad ku bixin kartaa xawilaad hadii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso hamoogaan in safa oil harbal oil صفا هربا اويل او اه دواء اه او ناكسن تاسي وحي هيد سيد دي صفا هربا اويل او تيمها داد الشدق يو قويدة كيلا لنيسي من ما انتو حان سمعين انا قرقا عرفينينا قرقا سيكو عرفينينا قرقا حانكو عرفينينا وح انا عافمات كينا وحنا او ديمينين وحان هيستا اورانجي غاز او ايقا بولالي من لكن جيس كاسير كان كقوينا يا ما داما قصارة لغح في عيني هاي من وانا استعمال ايا قرقا حانكو عرفسانينا guriga marka maxay u taraysaa way waxay u taraysaa bakteeriyada maaragtay guriga suunyac iyo waxyaabaha la mid ah keenaysa ay maaragtay ka observe gareynaysaa waa kaas waa soo jiiday meesha ay ku soo dhuuqaysaa gurigana caraf iyo wuxuu ka qaadayaa masha Allah adoon yacni ilmihiina sumaynin reerkii dhan sumaynin ina caafimaadkaagana wax u dhimin gurigaagana masha Allah amazing lacagna aadan ku bixinin xataa you know you are saving money masha Allah marka waxa way 2 in 1 way marka halkaas waxaan ku daray qorfe oo qof kasta guriga u yaalo ina qorfe aniga ma haysan laakiin waxaan ku daray dhagayar qorfe hadda haysato ku daray insha Allah waxaan kala ku daray lavender oo fiyoora carfaaya ah saliid laga sameeyay essential oil iyo orange essential oil ah ayadan meeshii ku qoran tahay waxa dhan tii markaas ah haysato atar xataa hadda haysato ku dar ina aada marka uga helaysa bakteeriyada guriga dhan yani sinyac iyo waxyaabahaas waxa keenaya ay kaas wadu qaysa caraf iyo fresh aan ku leeyahay waddanka marka maadaama maaragtay pollution tii iyo kiimikadii kale ay iska badan tahay oo maaragtay aanba rabnaba inaan taas ka fakarno haddana haddii guriga intaad baxdo adiga aad soo gadato waxyaabo la buufinayo caafimaadka ilmahaagii oo aan faa'iido u lahayn waa laga fiican yahay marka insha Allah markay saas u soo badbado 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo aba arki doono commenting laga sugayaa insha Allah wakaas araf iyo nimco marka maadaama winter aan galeyno anaga meelahan oo hawada daaqadaha aan la furaynin ina sidaan waa sida ugu fudud oo guriga aniga aan ku carafsado in idinkan oo idinkula talinaya insha Allah wixii ma aragtay talay tusaale ah idinka halkaas la idinka fadhiyaa in warbixinteeda isoo siiya waxyaabo badan baa soo socda cunto si fudud loo karinayo 20 daqiiqo lagu karinayo caafimaadkaaga hormarinaysa waxyaabo badan insha Allah subscribe garee haddaad hore u subscribe gareenin I don't know why aad u subscribe gareenin like subscribe garee si aad u aragto waxyaabaha soo socdo assalamu alaykum